asalaamu caleykum daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi o aynu ku eegeyna wixii ka dhacay gudaha dalka yukrein maanta o ahayd maalintii saddex boqol iyo afraad ee taniyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal haxeraalaheeni maalinimadii shalay ahaa waxaad degan tahay guri ka kooban hal dabaq midabkiisuna uu yahay casaan waa maxay midabka jaranjarada gurigaasu waxaa markii ugu horreysay kasoo jawaabay naasir wadani oo sheegay in guriga halka dabaqee gebigiisuba aanu lahay wax jaranjara ah halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay naasirna wuxuu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadedu aynu u samayno halxiraalaheena maalinimada maantaana daawadayaal waxa uu noqonayaa waa kuma dhismaha iska leh dabaqyada is dul saaran ee ugu badan aduunka fadlanjawaabtaada nagula wadaag qaabmntmahadsanid madaxweynaha yukraniyiinta fanadimir zeleski waxa uga digay dadkiisa in ciidamada ruushka ay qorsheynayaan duulaamo kala duwan ay soo qaadaan inta lagu jiro farxadda ciidda krismaska waxauu ka codsaday dadkiisu inay taxadir dheeraada sameeyaan si wanaagsanna u dhageystaan degniinaha sii sheega duqeymaha cirka ka soo socda waxaana uu yukraaniyiinta ka codsaday inay iyagu isdar yeelaan midba midka kale soo xusuusiyo go-aamada iyo waxyaabaha deg dega ay dowladdu soo saartay dowladda yuukrayn sidoo kale waxay ku eedeysay dowladda ruushka inay bilowday sidii ay u dabooli lahayd dhagar ay gashay xilligii ahaysatay magaalada maaribool waxay sheegtay dowlada ukrein maalinimadii maantad ciidamada ruushka inay bilaabaan inay dumiyaan tiyaatarkii magaalada maribuol tiyaatarka ayaa xilligii ciidamada ruushka ay weerarka ku haayeen magaalada maaribuol ay ku sameeyeen duqeyn dhanka cirka ah waxaana dowlada yukrein sheegtay xilliga inay ku jireen gudihiisa gabaadna ka dhiganayaan dad boqolaalka badanoo yukraniyiin si aan hadaba arinta loogu helin waxay sheegeen ciidamada ruushka maalinimadi maanta inay bilaabeen inay tiyatarkaasoodumiyaan meeshana ka saaraan madaxweynaha dalka ruushka vladimir putin waxa uu amray ciidamadiisa in loo dhameeyo ciidamada ka dagaalamaya yukrain wax kastoo hub iyo qalabo ay u baahan yihiin sidoo kale waxauu amray in loo ronaado askarta waxyaabo dheeraadana loo sameeyo si loo faraxgeliyo mooralkooduna uu noqdo midaad u dhisan afhayeenka aqalka krimin ilkee loogu arrimaya ruushka waxa uu sheegay in dowladda ruushka howlgalka ey ka bilowday gudaha dalka yukrain ay guul weyn ka gaartay yukrain inteeda badanna haatan ay tahay mid aan wax huba haysan waxna iska difaaci karin waxa uu sheegay horeba dowlada ruushku inay howlgalka u bilowday in dalka ay hubkadhigku samayso duqii magaalada maalitiboolee baxsadkaha ee ciidamada ruushka kala wareegeen magaaladiisa waxauu sheegay labadii maalmoodoo lasoo dhaafay ciidamada ruushka inay magaalada ciidamo kusoo daadgureynayaan waxaana uu sheegay inay muuqato saansaan ah in ciidamada ruushka ay damacsan yihiin inay weerar weyn qaadaan aqalka hoose baarlamaanka dalka maraykanku waxauu meel mariye an afartan bilyan oo dolaroo hor leh lguhubeey yurn lacagtaas ayaa ka mid ahayd hal trilyan iyo toddoba boqol oo milyan ee dowlada mareykanku maalinimadii maanta hayd ee meel marisay taas waa lacagta lagu shaqaynayo sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka madaxweynaha yukraniyiintuna waxa uu si kaliya laaba ugu mahadceliyey xildhibaanada dalka mareykanka oo uu sheegay inay yukrain garab galeen xilli ay ubaahnayd maalintiisi labaad waxauu ku celiyay danjiraha ruushka u fadhiya magaalada washington ee dalka mareykanka in xiriirka labada dowladoodu marayo meeshiisi ugu xumayd dowladaha reer galbeedkana maalinbadta ka dambeysa ay hub ku wadaan dalka yukrain waxauu ka deyriyey mustaqbalka xiriirka labada dowladood siduu noqonayo yukrain maalinteeda labaad waxay ku celisay inay u baahan tahay xiriira la samaysato qaaradda afrika latiin ameerica iyo weliba qaaradda aasiya madaxweynaha yukraniyiinta waxauu garowsaday in saddexdaa gooboodba uu wax coda ka waayay inta gudaha dalkiisa dagaalku uu ka socday waxa uu haatan ballan qaaday toban safaaradoodo hor le inuu ka furanayo qaaradda africa waxaana <muchanyol> uu sheegay balmarka hore yukraniyiintu inay isku dayayaan in inay safaaradahooda ka furaan dalalka badaha iskale si ganacsigabuu yiri dalkiisu horumar weyn u sameeyo dhaqaalaha markaynu eegna dowlada ruushku waxay balanqaada inay dhbayso boqolkiiba shan ilaa toddoba shidaalka ay sida maalilaha usoo saarto tanyo jawaab waxa uga dhigeysaa dhawaantan qiimihii ay usameeyaan dowladaha reer galbeedka shidaala ka yimaada ruushka dowlada yukran waxay sheegtay qamadiga ay dhoofin jirtay boqolkiiba afartan sanadkan inuu isdhimayo goordhaway duqeynay ku sameeyeen sida la sheegay ciidamada ruushka magaalada kharison oo ah magaala ay dhowaan iskaga baxeen siiskooda ayaa la sheegay in hal qof ku dhintay sideed iyo konton kalena ay ku dhaawacmeen inkastoo haatan warbaahintu sheegayso dhimashadu inay intii kasii badatay sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka dalka yukrein waxauu sheegay inaanay jirin wax khatar oo weyn oo ka imanaysa dhanka soodinta dalkiisu la wadaago balaruush waxauu sheegay haatan dowladda belaruush inaanay diyaar u ahayn inay dagaal soo qaado waxyar dabadeedse hayadda daraasisa dagaalada adduunka ee ku taalla washington waxay sheegtay yuukraniyiinta in looga baahan yahay inaanay dheylsan weerar ka yimaada dalka belaruush wasaaradda gaashaandhiggae dalka ingiriiskuna waxay hambalyo u dirtay gebi ahaamba dadka yukraniyiinta ooa sheegtay sanadkii inay ahaayeen kuwii ugu adkaa adduunka wasiirka gaashaandhigga yukraniyiinta waxa uu sheegay duqeyntii maalinimadii maanta heyd ay ku sameeyeen ruushku magaalada kharison dadka badanna ay ku dhaawacmeen inay ka dhigan tahay inay ka dhigan tahay in ukrain looga baahan yahy u badaniskaga difaacda ruushka sarkaal sare oo hadlay xafiiska madaxweyne saleska waxauu sheegay inaanay dowlada yukrein diyaar u ahayn wax wadahadal o la gasho hadan dalka ruushka wasiirka gaashaandhigge dalka turkiga holasi akaroo warbaahinta kula hadliya xafiiskiisa magaalada ankara waxa uu sheegay in ugu yaraan sanadka soo socda gebi ahaantiisaba dagaalka yukrainu sii socon doono waxauu sheegay dowlada turkigu inay dagaalkaa sidii loo dhammeyn lahaa qeyb muhiinba ka qaadatay balse dowladaha aduunku ayla garan waayeen arintaa ugu weynaaa dowlada turkiga qaban kartaan ay noqotay inay u fasaxdo adduunka qabadiga xili looga baahnaa daawadayaalinta waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururina wixii ka dhacay gudaha dalka ukrain maanta u y ahayd maalintii saddex boqol iyo afraad ee tan iya markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan wixii xoga kusookora waxad kula socon doontaan xogaheena soo socda fadlan muuqaalka laygareeya sheer gareeyoo la wadaaga asaxaabtiinhaneyn laawin ligtin i sheertinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaalig o idinkaidinka timid sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan muuqaalkaa isaguo sharashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafae daawo ku xirnaada kanaalka